halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka nuxurka wararka. Waxaan ka dalbanayaa hadii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee nuxurka wararka. Ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa warsaxaafadeed uu soo saaray uga hadlay khilaafka xoogan ee u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Roblet, isagoo si gaar ah u weeraray madaxweynaha muddo xireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo hadda lagu eedeynayo in dalka uu horseedayo burbur iyo sidoo kale fowdo hor leh, taas oo laga baaqsan karayo. Xasan Cali Qeyre ayaa si aan ganbasho lahayn waxa uu weeraray madaxweynaha muddo xireedkiisu uu dhammaaday, isaga oo sheegay in uu dalka gelinayo xaalad qalaase oo aan wanaagsanayn. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi aad looga baaqsanayay oo looga digayo in aysan dalka ka dhicin. Madaxweynaha muddo xireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu waqtigan dul hoganayso xiisad siyaasadeed oo aad u culus. Qeyre ayaa warqadii ka soo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ah ee dalku uu ku jiro, isla markaana qalqal gelinayso xasilloonida guud iyo habsami u socodka doorashooyinka. Qeyre ayaa ku eedeynaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka uu gelinayo xaalad halis ah oo ay adkaan doonto in laga soo kabsado. Xaaladdaasi ayaa waxa uu ku micneeyay mid markaasi waqtigan ah in dalka la geliyo qalaase siyaasadeed iyadoo aan laga fiirsan. Madaxweynaha waxa uu iska tuurayaa jar ama haadaan isaga oo markaa aan ka fiirsan, waa eedeymaha ugu xoogan ee loo jeedinayo. Qeyre ayaa waxa uu ahaa ra'iisul wasaare in muddo aan la soo shaqeeyey madaxweynihii muddo xireedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uuna ahaa nin si aada ugu adag oo u aaminsan meelna ka joogay taageerada isgarab istaaga madaxweynaha muddo xireedkiisa dhammaaday, balse mustaqbalkiisii ra'iisul wasaarnimo oo dhan waxaa lagu soo afmeeray qadar daqiiqada ah. Waxaan ka walaacsanahay xaaladda adag ee dalkeennu uu ku jiro iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayuu yiri Qeyre. Qeyre ayaa u muuqday mid markaasi si aada kaga gilgilanaya oo walaac xooggan kaga muujinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, taas oo mas-uuliyaddeeda uu dusha ka saarayo madaxweynaha muddo xireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo saaray warqad shaqo joojin ahayd oo lagu dhimayay awoodaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, taas oo si aada mucaaradku ay u naqdiyeen. Waraaq ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddo xireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay ahayd mid markaasi muujinaysa xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro, isla markaana qalqal gelinaysay xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka, ayuu yiri mar kale Xasan Cali Qeyre oo sii hadlayay. Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in xaaladahan soo kordhay ay dalka halis geli karaan, isla markaana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama aanu ka baaqsan oo u diyaar garoobayn in dalka doorashadiisa uu qalqal geliyo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda cakiran ee dalku uu marayo iyo sida markaasi ay tahay in looga baaqsado. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli aanu iska indhatirin oo aanu ka waantoobin xaaladda markaasi la xiriirto doorashooyinka iyo sidii uu dib ugu dhigi lahaa, taas oo walaac xooggan ay dadka shacabka ay ka muujinayaan. Dadka shacabka ah ayaa muujinaya walaacooda la xiriira arrintan, iyaga oo u nisbeynaya in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay shaqsi aan marnaba u naxayn sida ay qabaan danta ummadda Soomaaliyeed, waana sababta ugu weyn ee culayskan dhalinaysa. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay dardar geliyaan habsami u socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalaase siyaasadeed, ayuu sii raaciyay. Waxyaabaha ugu weyn ee mucaaradku ay ka baqanayaan ayaa waxa ay tahay in tallaabadan ay noqoto mid markaasi muddo kordhin lagu sameynayo oo markaa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo danaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si aada wuxuu u muuqdaa mid ku danaynaya
markaasi dantiisu ay tahay in xafiiska uu sii joogo in muddo dad kale oo aragti kala duwan bixinaya ayaa leh in markaasi madaxweyne farmaajo uu haatan ka qustay in markale dib loo soo doorto waxa uuna sameynayaa tab walba oo uu ku xumeyn karayo xaaladda dalka ka jirta iyo doorashooyinka si markaas xafiiska uu sii fadhiyo oo muddoxileedkiisa uu sii dheereysto. Arrimahan oo idil ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isaga oo ka duulayo waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah oo la xiriirta in markaasi aan dalka la gelin xaalad degdeg ah, sidaa awgeedna ay tahay in markaasi loo diyaar garoobo doorashada oo doorashadu aysan hakad geli doonin oo saameyn uusan ku yeelan doonin. Khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddoxilku islaamaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas uu sheegay in uu doonayo muddo kordhin dadban oo ay tahay in laga hortago. Madaxda maanta tala dalkaysa waa in ay u hoggaansamaan dastuurka ilaaliyaana madax bannaanida hay-adaha madaxa bannaan sida garsoorka, antidhowrka iyo bangiga dhexe, ayuu mar kale sii raaciyey Xasan Cali Qeyre oo sii hadlayay. Xasan Cali Qeyre ayaa si aada waxa u fahansan yahay kabaha iyo qorshayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama in muddo ah uu la soo shaqaynayay. Farmaajo iyo Qeyre ayaa ahaa laba shaqsi oo si aada isku fahansanaa, balse xaaladoodu waxay xumaatay markii Qeyre laga dareemay saansaan in uu dareenayo ama uu doonayo in uu isku sharaxo madaxweyne. Arrintaas ayaa u cuntami weysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uuna go'aansaday in uu shidaal ku shubto Maxamed Muurse Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurkeenna waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo si buuxda, sidaa daraaddeed waa in kiiska ikraan tahliil looga dambeeyo hay-adaha garsoorka si iyada iyo waalidkeed ay shacabka Soomaaliyeedba u helaan cadaalad waafi ah, ayuu yiri. Xasan Cali Qeyre muddadii uu xafiiska joogay waxaa dhacay gadoofallo aad u waaweyn, weerar kala duwan ayay qaaday dowladdii waqtigaas jirtay. Waxaa sidoo kale dhacay fal kan la mid ah kaas oo muwaadin Soomaali loogu gacan geliyay cadowgiisa Itoobiya. Xukuumaddii Xasan Cali Qeyre arrinkaas qaraar cad oo aan gambasho lahayn ayay ka qaadatay, waxayna si cad isku hor istaagtay in markaasi dowladda Itoobiya gacangelinta loo dhiibo qalbi dhagax aan looga daba hadlin. Talabadaas waxaa is hor istaag ku sameynayay oo markaasi in Itoobiya loo gacangeliyay qabanqaabinayay oo si aada u danaynayay xukuumaddii Xasan Cali Qeyre. Haatanse wuxuu u doodayaa inay cadaadada sheekeyaan Taliil Faarax oo kiiska la aaminsan yahay qudhiisa in uu wax badan ka ogyahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxa uu dib u dhac iyo sharaf xumo u yahay dowladnimadeenna urdunka ah iyo geeddu socodka dib loogu xoojinayo hay-adaha dowladdeena, ayuu sii raaciyay. Xasan Cali Qeyre ayaa ah nin markaasi si aada u furfuran, siyaasadana ku cusub, sidoo kale ah shaqsi hadda u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Lama aqbali karo, saxna ma ahan in cadaad u raadinta muwaadiniin Soomaaliyeed dood la geliyo oo la iska indha tiro xadgudub loo geystay. Waa inaan si midaysan uga hortagnaa shaqsi kasta ee diidan kiiska ikraan Tahliil Faarax ee hadda hor yaalla cadaaladda, ayuu sii raaciyay. Qeyre ayaa markan shacabka Soomaaliyeed waxa uu dareensiinayaa in uu si aada kaga xun yahay falalkii dalka ka dhici jiray ee marka uu geysanayo, eedoodana waxuu haatan si dadban dusha kaga saarayaa madaxweynaha muddoxiladkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo muuqda mid aan marnaba biyo iska dhowrayn oo gelaya qaladaad siyaasadeed oo aada u xoogan. Ugu dambeynna waxaan beesha caalamka iyo Soomaaliya la garab taaganahay hiil iyo hoo in aynay ka niyad jibin xaaladda dalka Soomaaliya, balse ay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin hufan oo dalka dhaca, ayuu ku soo gabagabeeyey. Xasan Cali Qeyre ayaa si aada waxa u sharaxay tabta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxyaabaha uu diidan yahay. Waa nin og madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aragtidiisa, fikirkiisa iyo waxyaabaha ka guuxaya ee u gaarka ah. Daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir nabadgelyo.